kulan warbaahineed kooda Hargeysa wada jirka ugu qabteen Salaadiin Cuqaal Duqeyti waxgarad ugaasiyay sidoo kale dhalinyaro deegaanka soo jeeda Koonfur Hargeysa iyo sidoo kale deegaanka Salaxley ayaa waxay si muuqata miisaan u taageereen xisbiga cadaalada ee Dareen Kooxd iyo musharixiinta xilligan doorashada uga qayb gali doona waxana ka mid ah hadaladooda sidan xisbiga kulmiye la yiraahdo waa loo soo dhiibo waa la arkay wuxuu ahaa wadani waa la arkay oo isna wuxuu ka mid ahaa shaqaalihii dawladda waa dee baarlamaankii buu ahaa oo dawladdii buu la shaqeynayay labada xisbi buu la arkay waxa weeyaan xisbiga saddexaad ee u cid oo intaasoo sanadood u samraayay ayaa maanta jooga oo inooga baahan inaynu cududeyn iyo xoogeyn iyo muruqeyn iyo maalkeyn iyo maskaxdeyna baan ku caawino oo la garab istaagno ninka suuqa kale in cali waraaba wuxuu u shaqeynayaa kulmiye halkan ha yimaado halkaa soo fadhiistaa ku caddeeyo waa iskaga dareeriye haddii kale magacyo xune magaxweyne uu ku dawarsanayo hadda iska daayo qabtay talada iyo xukunka iyo dowladnimada wuu soo qabtay hadduu soo qabtay waxba arrina waxaynu haynay deked iyo nabad war dekedii ma la yibi way kaasi wuu soo arkay talada kaa kale ilaahay waxaanu ka baraynaa mid xaqa ku hadla oo ummadda ixtiraama oo waa sharaf iyo ciisi inoogu taliyay ilaahay inuu inoo saaro maanta haddaba kan baynu shirabaynaa dacaayadda xisbigan laga dacaadeynayo ciidagala ka dacaadeynayo suuqa walaalayaalha ka daayo war ninkii aan suudka siinayno hadal xumada iyo kadaah iyo dacaayadda iyo waxba dooni maayo cid kale u shaqaynaya kuwa waxaa suuqa kakala hadlaya ee meel walba la taagani waxaanu leenahay ha ka daayeen ama ha ku caddeeyeen dee garanaysaan golaada wadaagada waanu gelinay saxaafadda caalibku u arkayaa ilaahayna u arkaya magaca dacaayadda iyo ninqado ku doontayna way kala weyin ta wadaago waa ucud layskuma jiree juun baanu leh waxa weeye ninkii ilaahay garanayo waxaynu meel dhiganay inuu yahay bulsho yahay xorbaatiin haddii ay xalaaltiin saddexdii xisbee jiray xilka awdub u dhiibteen kulmiyana xigsiiseen wax xumaaday mooye aydaan xasilin weli ha samirkan xejinayo xilligaygii weeyo haddii aa xaqsoortaan ucudaa ku xidhantaan xilka aa u dhiibtaan cadaaladda xumaatiyo ictiraaf xanibaniyo danyartoo xorowdiyo rabbigiin xurmeeyo ucud xoogga saaro codka noo xareeyo xilka nagu qiyaasa sida wanaagsan in ay caddeeyaan oo ay mabdooga dhayida ka caddeeyaan in xisbiga cadaaladda iyo daryeelka codkii ciidagalo bari uu jiifo oo uu halkaa ugu ridi doono insha allahu watacaala tiya way caddeeyeen annaguna musharixiintii marka madaxweynaha aynu soo saarno musharixiinta u tartami doonta baarlamaanka ayaanu ka mid nahay hadday khayr noo leedahay allah nagu guuleeyo maanta laysu sheegi maayo waxaa horta xisbiga uxid uu raadinayo uu doonayaa in la helo dowlad wixii ay ballan qaaday ummadda reer somalilan u fulisa ayaa xisbiga uxid uu raadinaya maaha nin ballan qaaday oo olole intuu galo ballan inagaga helo beena codka taa ma doonaysa uxid inaynu taageero buuxo siino xisbiga uxid faysal waxa weeyaan ninka isu keenay sool iyo sanaag ee u taagnaa intaasoo dhan inuu isu keeno somalilan oo mid ah uu ku guulaystay waanu isu keenay nin daacada oo ilaahay rumeeye weeye nin ballanka u qaada ka baxa ma aha haddaan wax kale ku dhicin sool iyo sanaag dhankooda waxay uguna taageerada salaadiinta u muujiyeen xisbiga ucid uga mahadeliyay iyo xubno ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga cadaaladda ee dareelka ucid dhammaan waa aad baad u fiican tihiin oo u mahadsan tihiin waxaad leenahayna allah idin barakeeyo mowqifkiinii baad caddayseen kuwa idinkoo keliyaatana ma aha
waa ardayada oo dhan waxa caadeystay niman cumaamadahii ku ciyaaray oo karaamadii beesha dhulka jiijiiday. Waxa weeye walaalayaal, Soomaaliland maanta siyaasiga ugu weyni waxa weeye ee ugu qiimaha badan waa Axmed Maxamuud Siilaayo, ilaa lixdankii siyaasadda ku soo jiray. Siilaayo dabadii siyaasiga maanta reer Sheekh Saxaaq ama beelaha Soomaaliland ragga ka tartamaya, ninka ugu culusan waa Faysal Cali Waraabe. Waa nin midayn kara qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Soomaalilandna maanta iyadaa Faysal u baahan. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA TV-ga caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.